النبضي صاحب بيال ميل كستو آد جوكتان حلقن وجنة لكدابا غيل كوررق واسقال كبيش سقالاد سندك اللبوك اللباطني سدح قطبادا وقوة وين وررق ندين هينان وحاكم دا الدولة دها التوركيغا يمريكنك وقرب استاق حوق لأموجي مدحوين حسن شيخ محمود يدو سراكيش التوركيغا يكو ومريكنك اي او ديار قروبيان وجيغ اللباد ايهو القلق كدانا مليشي دا شباب دقاقية حوق له او لقدريميو صلديقية دا التوركي صوم يا غاشان لي حسن توري اكس بلي دوغلي اي كول غلان سراكيش عيد مد تركي كو امريكانكا صلديقيدان او لا فيليو اينيك كعان دياردها برتلماميد سناي ماليشيا شباب علي جيتي او بنانكا سو دغاي وخي اي كو هيشيين مدحوينا حسن شيخ محمود مدحوينا هير شبل علي غودلاوي او ابابول كي اوغو خوغنا كا ودا غولاني Somali badan oo laga soo tarxiilayo Canada iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo laga codsaday in arintan ay farageliso maxkamadda dambiyada ee caalamiga ee ICC oo laga dalbaday inay baarto dambiyada ka dhacay Suudaan ayo warbixin ku eedeysay in Shiinaha uu doonayo inuu farageliyo doorashada Mareykanka intaasi saaxiibayaal waxa ay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muqaalka like sar share kare oo la wadaag saaxiibada adkuma santahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haddana warkii oo fidsan wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saraakiisha ciidamada Mareykanka iyo kuwa Turkiga ay ka howlgala dalka ay isu diyaarinayaan sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen wajiga labaad ee howlgalka ka dhana maleeshiyada shabaab dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemayaa saldhigyada Turkisom iyo gaashaan leh Hassan Toure ee Kisbali Dogle ay ka howlgalaan ciidamada saraakiisha ciidamada labadaasi wadan saldhigyadan ayaa la filayaa inay ka kacaan diyaaradaha lagu wado in bartilmaameedyada ay ka geystaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyada shabaab saraakiisha Turkiga iyo Mareykanka ayaa la sheegaya inay beegsan doonaan difaaciyada maleeshiyada shabaab gaar ahaan dhulka loo arko in maleeshiyadu ay ku dagaalamayaan gacan ku heyntooda Elowrayda ayaa sheegaya in filaa Soomaaliya ay dalalkaasi ka codsatay in door weyn ay ka qaataan dagaalkan ay damacsan tahay in jirada ay ugu siibto shabaabka ka howlgala bartamaha dalka sidoo kale kumaandooska danab iyo ciidanka gorgor ayaa la sheegayaa inay heystaan tiro kamid ah droneska Turkiga iyo Mareykanka waxaana la sheegayaa in qaybtood loo toobaray adeegsiga diyaaradahaas ay ku rakiban yihiin gantaalo waaweyn oo wax burburiya Villa Somalia ayaa doonaysa in waqti yar maleeshiyada shabaab looga ciribtiro gobolada dhexe oo muddo dheer ay ka howlgalayeen waxaana kadib bilaaban doona wajiga labaad ee dagaalka ka dhana maleeshiyada shabaab kaas oo ka dhici doona deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubaland dhinaca kale gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa faafayn ka bixiyay heshiiskii dhawaan ay degmada Maxaas ku gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Beesha Xawaadle Cali Jeeti oo haatana gudoomiyaha maamulka la magacbaxay Hiiraan State ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaybaha kala duwan ee Beesha Xawaadle ay isla qaateen in xilligan dib loo dhigo wixii tabash ah madaxweynaha dawladda federaalka iyo qaybaha kala duwan ee Beesha Xawaadle waxay ka wada hadleen laba arrimood kaliya oo kala ahaa in la galo dagaalka kooxda shabaab iyo in dib loo dhigo wixii tabash ah ee jira ayuu yiri Cali Jeeti waxa uu sheegay in madaxweynuhu ay la qaateen arrinkaas isla markaana ay ka tanaasulin tabashadooda ayna dib u dhiganayaan sidii dalka cadawga loogu xoreyn lahaa Cali Jeeti sidoo kale waxa uu bulshada gobolka Hiiraan ee guud ahaan dadka Soomaaliyeed baa ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhana maleeshiyada shabaab ay sidii guul ugu dhamaan lahaa wajiga koobaad ee dagaalka deegaan badan loogu xoreeyay maleeshiyada shabaab gobolka Hiiraan waxa mar kale ka socda dardargelinta dagaalka ka dhana maleeshiyada shabaab iyadoo Beesha Xawaadle markii hore ay hormuud u ahayd dagaalada haatan lagu jiro maleeshiyada si kastaba heshiiska cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Beesha Xawaadle ayaa meesha ka saaraya xiisadii ka taagnayd baladweyne ee ka dhalatay beddelka Cali Jeeti ay ku kala tageen reer Hiiraan iyo Hirshabelle si awoodda la isugu geeyo dagaalka socda adduucda kale madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabelle Cali Guudlaw Xuseen oo wada abaabul lagu ciribtirayo maleeshiyada shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa booqasho ku tagay deegaanka Guulane
madaxweynaha socdaalkan booqashaday ku eelinayeen taliyaha ciidanka xoog dalka sareeya gaas Ibraahin Sheekh Muxiyiddin gudoomiye ku xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoog dalka taliyaha ciidanka booliska Shabeelle ee masuuliyiin kale ayaa ujeedkoodu ahaa abaabul bulsho oo ka dhana shabaab madaxweynaha oo boqolaal dadweyne kula hadlay deegaanka Guulane ayaa ku bogaadiyay sida geesinimada leh ay u wajahayeen maleeshiyada shabaab isagoo markale ugu baaqay inay isugu soo baxaan dhamaystirka iyo baabeynta maleeshiyada dhibaatada ku haysa shacabka Soomaaliyeed Ali Guudlaawe ayaa maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa deegaano ee degmooyin ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxaanu halkaas ka waday abaabul dagaal oo la doonayo in shabaab looga sifeeyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe Dhinaca kale dowladda Kanada ayaa wada qorshe ay ku doonayso in dalkaas ay kaga musaafuriso dhalinyaro Soomaali ah oo ay sheegtay in si sharci darro ah ay dalkaas ku soo galeen. Dhalinyarada ayaa la sheegay in Kanada ay ku soo galeen dukumeentiyo aan sax ahayn waxaana tiradoodu ay ka badan tahay 150 qof. Soomaalidu ku nool Kanada ayaa codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso oo hor istaagto qorshahan ay dowladda Kanada ku doonayso in dalkeeda ay kaga musaafuriso dhalinyarada Soomaalida. Dadka u doodaya dhalinyaradan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay soo cadeyso Soomaalinimadooda si ay u miro dhalaan dadaalada lagu baajinayo in dhalintaas laga musaafuriyo dalka Kanada. Mid ka mid ah dadka u doodaya dhalinyaradan ayaa yiri dhalinyaradan waxaa haysata walaac weyn oo tarxiilka ay ka qabaan dadaal weyn oo laba waji leh ayaana wadnaa laakiin dadaalkeenna kaliya kuma filna waxaan u baahanahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhex gasho oo ay soo cadeyso in wiilashan ay Soomaali yihiin ay yiri qofkani Dhinaca kale wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin qorshaha socda maadaama dhalintan ay markii hore ku soo galeen aqoonsi aan Soomaali ahayn. Wasiirku waxa uu yiri dowladda Soomaaliya uma furna gacmaheeda inay ka jawaabto ama ay kala gorgortanto dowladda Kanada waayo muwaadinkan asalkiisa markuu soo galayay Soomaalinimo kuma soo galin waxaa gacmaheena xiraya in qof waddan kale baasaboorkiisa ku soo galay aan u doodno ay yiri wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu intaas ku daray marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa noo furan inaan u duceyno wax badan oo Soomaaliya ay ka geli karto arintan ma jirto ay yiri. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya oo dadka u doodaya dhalintan Kanada ay qorsheynayso inay musaafuriso ay qabeen rajo ah inay soo farageliso ayaa walaac xoogan muujinaya maadaama dowladdu ay ku dooday in meel ay kaga furneyn kiiskan maadaama ay sheegtay in dadkan aysan Kanada ku soo galin Soomaalinimo. Dhanka kale maxkamadda dambiyada ee caalamiga ee ICC ayaa laga dalbaday inay baarto dambiyada ka dhacay Suudaan. Baaqyo dhinacyo kala duwan ah oo la xiriira baarista dambiyada ka dhacay dalka Suudaan ayaa loo diray maxkamadda caalamiga ee dambiyada loona soo gaabiyo ICC si loo helo cid qaadata mas-uuliyadda xadgudubyada ka dhacay waddankaasi. Qaar ka mid ah dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda Suudaan ayaa sheegay inay jiraan kiisas badan oo banaanka yaala iyo kuwa dahaaran oo u baahan in dhammaantood gal dacwadeed rasmi ah laga furo. Ciidamada ay kala wataan labada janan ee lagu kala magacaabo Maxamed Daaglo iyo Cabdiftaax Al-Burhaan ayaa geystay xadgudubyo kala duwan oo marka laga furayo kiis dacwadeed lagu maxkamadeyn karayo. Qoysas badan ayaa ku doodaya in ay waayeen xubno ehelkooda kadib markay si bareer loo beegsaday halka qaar kalena ay naftooda ku waayeen duqeyn aan loo meel dayin ee qaybaha kala duwan ee dalkaasi ka dhacaysa. Maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC ayaa horey u haysay kiisas kala duwan oo laga hayay xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al-Bashiir kuwaasoo si gaar ah kaga dhacay Darfur. Ugu dambeenna warbixin ayaa ku eedeysay Shiinaha inuu doonayo inuu farageliyo doorashada Mareykanka.
warbixin cusub ay soo saartay shirkadda Microsoft ayaa muujinaysa in Shiinaha uu adeegsanayo aaladaha casriga ee ku shaqeeya garaadka macmalka ee la hormariyay inay ku marin habaabiyaan ama ay ku kala daadiyaan codbixiyaasha Mareykanka iyaga oo dabka ku sii shidaya kala qaybsanaanta codbixiyaasha ka dhex jirta ka hor doorashada madaxtinimada ee sanadka 2024. Falanqeeyaasha dhinaca khatarta ee shirkadda Microsoft ayaa bogooda ku soo qoray in Beijing ay horumarisay farsamooyin cusub oo ku saabsan aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ee horumarsan, kaasoo soo saari kara warbixinno ay dadweynuhu aad u xiiseyn karaan si fududna ugu dhex faafi kara bulshada. Sida ay sheegtay shirkadda Microsoft, Shiinaha ayaa muddo 6 bilood ku howlanaa dadaalada uu ku horumarinayo inuu isticmaalo waxyaabaha ay soo saaraan aaladaha ku shaqeeya garaadka macmalka ee horumarsan, kuwaasoo haatan u muuqda inay soo saari karaan muuqaallo kala duwan. Shiinaha oo iska fogeeyay natiijada ku jirta warbixinta Microsoft. Guudaan saaxiibyaal, waan dhegaynta warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, ku soo biiro subscribe sar, muuqaalka like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku maasan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.